waxaa magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool si weyn looga dareemayaa oo diyaar garowda ciid al fitrida waxaana shawaarayada magaalada laas caanood lagu arkayaa dad iyagu ka adeeganaya si ay farxad ugu soo dhaweeyaan munaasabada barakeysan ee ciid al fitrida barasabka gobolka sool cabdi khayr dirin maayarka degmada laas caanood cabdi casiis xuseen tarwale taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka sool khaliif afkaab iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka sool saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gobolka sool ayaa socod dheer ku maray shawaaricyada magaalada laas caanood habeennimadii xalay si ay ula wadaagaan bulshada gobolka sool u diyaargarowga munaasabada ciidan sidoo kale wuxuu taliyaha qaybta gobolka sool iyo barasabku ay kormeereen saldhigga wadnaha kaasoo ay howluhu si wanaagsan uga socdeen maamulkan dhallinyarada ah ee haatan gacanta ku haya gobolka sool ayaa wax badan ka bedelay amniga waxaana u muuqdaa mid kasbanaya shacabka magaalada laas caanood iyadoona ay tahay markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka sool iyo saraakiisha booliisku ay habeennimo socod dheer ku maraan magaalada laas caanood waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhex taagnahay gobolkaygii oo si nabada aan u dhex taagnahay aysan jirin wax carqalada iyadoo lagu jiro bishii rabadaan tobankeedii ugu dambeeyey iyadoo soo dhoobahay ciidda iyadoo aysan wax dhibaataa jirin oo si nabada iyo si farxad leh aan ugu dhex ciidano magaaladeedii laas caanood gobolka sool waxaana noogu wacan maayarka gobolka bara saabka ciidamada ammaanka oo si fiican noogu sugay ammaanka gobolka sool inahaasaan kusoo gogobeynayaa waxaan salaamayaa saab halkanba ku aragtaan waxaan taagannahay bartamaha magaalada laas caanood halkaasoo caawaan korona ku soo marnay anoo duuqi degmada guddoomiyaha gobolka sool taliyaha qaybta taliya xigeenka qaybta taliyaha howlgelinta taliyaha nabadsugidda xildhibaanada golaha deegaanka kolley caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idin soo booqanno sida iiddu u socoto sida hawluhu u socdaan inka halka waxaad aragtaan dad badan oo dukaamaysanaya anu waxaa idinkula dardaarmayaa amniga in laga shaqeeyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay maamulka gobolka waxa weeye ganacsatada culimaawadiinka uqaasha isimada gobolka waxaan ka codsanayaa sidii maantaba aan sheegay in amniga laga wada shaqeeyo in amniga meel looga soo wada jeedo waxa weeye haddaan amni jirin dee nolol ma jirto waxa weeye ninna ganacsan maayo meheradan weyn hadda aynu hortaagannahay quruxda badan dee sidan ahaan mayso haddaan amni jirin ama nabadgelyo jirin shacabweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay soo dhoweeyaan ciidanka booliska inay la shaqeeyaan inay wixii dhibaato ee jira waxa weeye farta noogu fiiqaan annagu gacmo furan baan idin ku soo dhoweynaynaa waa idin dhaga nugulnahay shacabkayaga baa tihiin idinkaanu wax idinku nahay idinkaanu idinka dhex nimi waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno habeen iyo maalinba waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa shacabweynaha reer soolo saraakiishan halkan ku aragtaan ama barasaab ha noqdo ama taliyo qaybad ha noqdo ama maayar ha noqdo dadkeena waa dadkiinni marka ugu horreysa nabadgelya inaan nagala shaqaysan aniga khaliifa waa wada soconnay waxaan u malaynayaa haddeer waxaan idinka maqnaa muddo dhan sideed bilood qof walba waanu garaanna oo gobolka ah guri walbana waanu garaanna qof aan la dhibin la dhibi mayno qof walowba halkaaga bilays ka noqon lahay anugu qof walowba halkaad joogto bilays ka noqo waxaad aragta soo sheego qabo laakiin haddaanad ka noqon dee annaga waxba na yeeli maysidi dee aad unbaa waxis yeelay haddaydaa nala shaqeyno waxba noo soo sheegin waxba nala qaban annaguna waxba ma qaban karno oo isku baahannahay assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu ilaah baa mahad iska le intaa dabadeed waxaanu ku jirnaa habeenkii 27-ka bisha rabadaan waa habeenadii la sheegay qur-aanku sheegay laynagula dardaarmay inaynu baadi goobno leeto qadriga waxaad inkula dardaarmayaa inaad ilaahay baridaan waxaad inkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada adkaysaan waxaad inkula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan waxaad inkula dardaarmayaa kiina baahanna wax siisaan waxaad inkula dardaarmayaa midnimada ayuu qofku macnaa ku leeyahay kelikeli wax ma tarto waad aragtaano caawaan lugaynaynaa haddaad dhahay mas-uuliyiintii gobolka iyo kii degmadaba biidmillaahi kariim shacabka iyo dadkuna sidaas u dhawaasan waad aragtaan halkan waxaa idinka muuqataa nabadgelyo buuxda inuu gobolku haysto
إن الشعبك يدتك يهدينا يكون يا مامل كي جوالك يكيد دقمد بع أي عاوة هلك ولا تاجين سعد وعبارس دي دي حاجة واحدة وكل حشرة ولا تمشرته وهذا رتان وتليه غيب تي يا مايل كي يا برسابك يا سراجيش يا شعبك يا سلاح جوجا تاسوا عدة ده ساعة إن جوالك لا يكون قد بي وحيالي لقى الشيء جاي يا هذا يتين بقى يحمى كشرته يا بروباغاندا دي إن النبض إلى عشانه وأي نسان سلاح سعانه ديال سومتين نبت قليل حمالي يا لطيق على سو ديال متين عيدا نبت قليل أنا بابين سينا نسكح على سو ديال متين إلا إن الله شغل إنو للي يرضي أنا ما أنت حلك رأي سو ديال متين وبالله توفيق مولود علي استار تيفي لا سعرات.